ka quusan guusha. Guushu ma aha shay si dhib yar ku yimaada, balse waa dadaal iyo tacab badan kadib. Guushu ma aha wax qof kasta tamaniyi karo oo fadhiga ku timaada. Guushu waa waxa yimid, waa wax qof kasta yaqaan, waa wax ciddii ku sifowda ay dadka kaga tilmaamantay astaamo gaara, loona xiisado raacidda dariiqa ay mareen iyadoo arrintani jirto. Haddana ma jirto waddo qura oo guusha ku gaarta. Waxaa laga yaabaa halka uu mid inaga midi uu maro iyo xaal kasta leedahay dariiq u gaara. Haddaba qof walba ma jeclo inuu marna guuldareysto, mana rabo inuu jaranjarooyinka nolosha mid ka dhaco, oo qof walbaana wuu jecel yahay guusha. Dadkoo dhan way jecel yihiin inay nolosha tiir sare gaadhaan oo ay helaan nolol raaxa iyo jacayl iyo aqoon ku dhisan. laakiin qof walbaana maanka waxa uu ku hayo inuu qofkii dadaalaa samraa adkaysta inuu waxa uu doonayo uu ka midho dhalin karo. walow dheer jaraad guuldareysatidbe, laakiin haddaad hore u socoto waxaad doonayso inaad noqotaana dhaqankaaga ka muuqato. dadku ay kaa dareemaan isbeddelkaaga, waa hubaan inaad maalin maalmaha ka mid aad gaari doonto hadafkaaga. waa haddii aad Allah subxaanahu wa tacaala aad tala saarato. ilaahay ma hoojiyo qofkii tala saarta ee xidhiidhkiisa wanaajiya. haddaba si aad guul la taaban karo nolosha uga midho dhaliso, ugu horreyn waa inaad go'aan adag qaadataa oo aad ka baxdaa noloshan khiyaaliga ku dhisan ee ah berri baa wax walba la samaynaya. adduunka kama dhammaato ee iminka go'aan adag qaado oo ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada. adduunka wax adig ma jiro ee dadaal yar baa jira. haddaba waa inaad u kacdaa inaad adduunka raad fiican kaga tagto. dadku iyaga ayaa kuu baahan, adduunku cilmigaaga ayuu u baahan yahay. awoodda alla ku siiyey ka faa'iidayso, dadkaagana uga faa'iidee. adduunka intaad noosha ma qiimo ayaad ku yeelan mise waad cuslaynaysaa.